بسم الله الرحمن الرحيم اسوسو نوقد وناغسان داوودayaal markale ku soo dhawaada barnaamijkeena dabka hadal oo qodobkan aan ku eegi doono ciidamada TPLF ta ayaa la sheegay in wali qayb ka mid ah gobolka amxaarada ay ku sugan yihiin iyadoo amxaaradina ay ku calaacalaysay in wali deegaanadooda qaar ka tirsan ay ka taliyaan maamulka TPLF sidoo kale waxaynu eegi doonaa jidkii kali ahaa ee qaramada midoobay ay gargaarka u marin jirtay gobolka Tigray oo gabi ahaanba la jaray iyo xaaladda halkaasii ka taagan oo xakiran waxaa dhinaca iga fadhiyay wariyeylka caase oo aan amuuraha wax ka weydiin doono ilkaas ugu horeyn soo dhaw aad iyo aad damaasan amxaari iyo Tigray waa la isugu doobgalay mana kala dhamaadaan si fiican waxaa la leeyahay hadda deegaan may wari Tigray ga haystaan away amxaarada waa tii lahayd aan laga hadhin nimanka hala baabi iyo aan soo xabaan wakiilaha waan ka baxnay waan ka baxayna amxaarada iyo canfarta xagee wax ka khaldeen waa maasan tahay guridow ee horta Tigray iyo amxaarada xamud ilaa baas ka weelay waa laba deegaan oo darisa muran dhuleedna uu ka dhaxeeya marka iyagu ilaa yoomil qiyaamaha ama inta adduunku ka dhamaanayo way is haysan doonaan mana kala bixi doonaan deegaanada isku haystaana dee dhinac walba ama waxa way dhan walba gaarkiisa ayuu sheeganayaa waxaan soo qaadan doonaa dhowr tusaale hadda haddii aan ku horeeyo marka hore maamulka amxaarada oo mas-uuliyiin qaar ka mid ah maamulka amxaarada oo hadda waxay leeyihiin ciidanka Tigray ama TPLF wali waxay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah gobolka amxaarada oo ay ka taliyaan oo ay maamulaan maysan ka bixin waxaan ogeyn bil ka hor ku dhawaad in hogaamiyaha Tigrayga uu ku baaqay xabad joojin degdeg hal dhinac ah isla markaana ugu baaqay ciidankiisa inay ka baxaan deegaanadan amxaarada iyo canfarta waliba dhulkii markaas ay maamulayeen iyagoo xilligaasi jab xoogan iyo culays badan uu soo foosaaray oo dhanka dowladda gaar ahaan droneskii ciidamada dowladdu ay adeegsanayeen waxaa soo baxay hadda weli in Tigraygii ama TPLF ay ku sugan tahay deegaano ka mid ah gobolka amxaarada tusaale ahaan gobolka la yiraahdo ama zoonka la yiraahdo waa Kumra oo ka tirsan deegaanka amxaarada laba degmo oo ka mid ah yay weli TPLF tu maamusha oo ay gacanta ku haysaa amxaaradina waa u dhowaan laaday maxaa halka uga dhadhaman waa la garan laayay waxaan u maleyn waa dhulkii istaraatiijiga waa dhulka ay ka difaacanayso dhulkan la isku haysto ama deegaanka Tigrayga labadan degmo sida hadda nin la yiraahdo Tasfaaye oo maamulka amxaarada ka tirsan uu sheegay wuxuu leeyahay dhowr degmo ama dhowr magaalo oo ka tirsan gobolkaasi waa Kumra ayay TPLF gacanta ku haysa waxaana ka mid ah deegaanadan laba deegaan oo lagu kala magacaabo Abergeele iyo sidoo kale Tasagbiji oo gobolka Kumra ka tirsan labadaba TPLF baa gacanta ku haysa oo maamusha annagana gacantanada kuma jiro taana waxay muujinaysaa wuleya in weli nimankan aysan diyaar u ahayn inay ka baxaan deegaanada ay gacanta ku dhigeen ee gobolka amxaarada welina ay diyaar dagaal u yihiin marka iyagu malaha amxaaradu way cabsanayaanoo waxa weeye waa ka bixi laayihiin dhulkan cabaad iyo dagaal ba isku garabboodaan waxaa igu daran waxaa la yidhi Tigray amxaaro arkaya miyaa ka baxaya deegaanadan hadda ay haystaan waxaan soo xasuustay laba sheekan rabaa inaan soo qaato oon dhaka rabaa inaan waxa weeye ugu uga tusaalayno oon tusaale ahaan su'aalo waxyaabaha hadda wax lagu fahansiiyo weeye sheekada maa maqashay ma waxara colob arkaya foofi waan maqlay waana xusuustaydan waa yar maqan tahay waxaa jirtay sheeko soomaalida gudaheeda caanka ah oo mararka qaar tusaale ahaan loo soo qaato oo waxa weeye waxaraha markii waxa weeye inta badan waxaa raaca caruurta oo foofiya xaafadaha ama dhulka miyiga ahana markii waxa weeye la joogo waxaraha kama fogaadaan reerka intaa reerka agtiisaha intaas ka fulinaya oo ka badan marka mid baa shaw la yidhi waxaraha foofi colobtuna dee waxyaabaha waxay ka mid tahay hiribkan yararka ee aadka gudaha soomaalida dhaqankeeda caanka uga ah aroosyada iyo waxa weeye markii miyiga la joogana ragga la siiya waa cuntada ugu khatarsan dadka loo wada siiyo marka mid baa marka la yidhi waxaraha foofi colob dabka saaran uu arkay waana la siin waayey malaha kuwan la foofin way ka eriyanayeen oo way ka cayrinayeen inay iyagu cunaan bay rabeen waana la isfahansan isaguna uu fahansan yahay marka qof de caqli badanna wuu ahaa waxarihii foofi baa la yidhi marka waxarihii malaha markii ay baxaanba intuu xagga hore ka istaago guriga dib uga soo celiya
dhowr jeer markuu soo celiyay bay show dadkii la yaabeen oo xaraaf weef filahay oo ku dhahan maxaa kugu dhacay isaguna show culobtan inuu si uu cunu iyo raadinaya isiina waa dhihilayo in loo diidana laga eriyo waa arkay si goobanimo rabaa inuu baasho marka farsamo waxa dadban buu rabaa inuu cusudo marka markii dhowr jeer show xariim xaafada ku soo celiyay markii intuu soo celiyo xaafada ay soo galaan oo iska dhigay wax bixinaya oo uu kirlayo iska dhigay yaa markii damalay war maxaa ku dhaw xaraam aad bixisida for visit markaas wuxuu yaalay muuxara culob arkay yaa fuuf muuxara culob ma arkaa laakiin isaga rabay isaga arkaa hadda markaa waxa weeye tikray arkay axmaaro ma fogaanaya dhulka kaba baxayaan baa ka tagayaa ha waxa kala jirta saar kala too xilliga aan carruurta yar ayaan ka sheekaysan jiray dadka miyiga dadka magaalada aad buu duwan yihiin ka aqli badan yihiin waana ka firfircoon yihiin waana ka fahan badan yihiin markay magaalada soo galaan aad buu waxa weeye nolosha magaalada ay la qabsan dadka miyiga ka yimaada marka yar yar waxa jira sheekooyin badan oo laga sheekaysan jiray oo ku saabsan salahan marka miyiga la joogay waxa weeye caruurta waxyaabo badan laga sheekayay dhurwaaga iyo libaaxa waa labo waxa weeye duurjoog oo kala khatar badan libaaxuna wuxuu babacdhigi karaa intaasoo dhurwaa ah dhurwaaguna inta badan waa uu ka cabsaday libaaxa marka hadda kahor waxa la yihi sheeko dhurwaaba waxa uu dhalay caruur aad u fara badan wuu korin jiray hooy buu lahaa marka markii muddo uu korinayay ay waaweynaadeen ee dhallinyaro ay noqonaya soo kaceen iyo markii dambe wuxuu yihi in badan baan waxa weeye idin ku tabcayay oo aan wax idiin soo dhacayoon xoolo idiin soo qaadayay oo aada cunayseen oo idin korinaye hadda waad qaan gaadheen oo xilli waxaad gaadheen aad waaweynaateen awood iyo tabar aad wax ku soo dhacdaan oo xoolaha kusoo dhacdaanna waad leedihiin hadda waxa weeye waa inaad idinku baxdaan anugu waan nasanayaa waana sida markaad nasaqaano waxa weeye waalidka way kusoo korinayaan waxbaa lagu soo bari meel baa lagu soo gaarsiin heer marka iyaga waaweynaadaan adiga xaq lagu yeelanaya marka adiga loo baahan yahay inaad reerkii u xamaasho qofay ku tirsanayeen aad noqoto nolol maalmeedkii aad raadiso waalidkana ay nastaan maadaama in badan ay kuusoo tabcayeen marka wuxuu hadda xilligii aniga aan nasan lahaa yaa la joogaa in badan baan kusoo tabcayay hadda waxa weeye idinku waa inaad baxdaan xoolana soo dhaca ama hilibkii wixii idinka aad cun lahaydan soo qaata anigana waxii soo qaada wixii idinku cun lahaydana soo qaata wixii anigaan cun lahaana soo qaada sagaashan iyo sagaal ilmood yuu dhalay baa layihi sagaashan iyo sagaalkii buu diray marka oo yuu kacayo waxa weeye sagaal iyo sagaashan iyo sagaalkiinaas waxaa soo qaadaan oo soo dhacdaan oo soo xadaan oo la soo tagtaan sagaashan iyo sagaal neef oo geel ah hal xabo boqolaadna ku daro hal boqolaad midkii boqolaad ku daro oo kaygii ah marka maxay soo qaadeen boqol neef iyaguna waa sagaashan iyo sagaal midkiiba hal xabo wataa halkii waalidkoodna way wadaan markii arrintii kusoo guuleysteen ee dhexda iyagoo soo socda oo waxa weeye hooygii usoo socda kiina uu sugayay dhalay baa waxaa ka hor yimaadaa la yidhi libaaxu meelaha dhexda uga baxay waa hal libaax geeli buu joojiyey inba xoolaa waagi ay waxawey xayawaanku hadli jireen ama duurjoogta hadli jirta geeli buu joojiyey oo geela joojiyay waa horto waynamka dareemeen geela in xagga hore laga joojiyey geeli baa xoogaa saa u yar kala firday marka maxaa dhacay oo xagga hore soo mariyu marka lan soo gala anagaa xagga hore geela ka joojiye xaggan hore imaada wuu aan xisaabtanne waa sagaashan iyo sagaal wey kanna waa libaax keliya marka u yimaadeen buu la yar sheekaysto marka wuxuu bal warama oo maxaad ahaydeen oo saasaan nahay oo waxa weeye waalidkanaan hoo dirayo geelina waa intaas saasaan u wadnay marka qorshaha noocaasaan ku soconnay oo saasaan xagga uga soo dhacnay bay yidhaheen isaguna shuu uu gaajaysan yahay marka wuxuu yidhi baa layidhi meeqaa tihiin sagaashan iyo sagaal hal neefu geeloo ku daray meeqay noqdeen boqolkiina xagga uu istaagu yidhi maxaa soo haray sagaashan iyo sagaal neefu geela isaguna meeqa wey aran sagaashan iyo sagaalkan yaa boqol ku noqonaya idinkuna waraabayaal hal geela boqol ku noqda gurigii nin aada iyo hoygiina iyo aabihiin iyo waalidkiin aada anna xaggaraan waxa weeye sagaashan iyo sagaalkan ku haysanayaan sidii baa lagu tegay waxbana waa ka qaadi waayeen waa cabsadeen iyaga oo aada waxa weeye u bahdilan oo xanaaqsan oo xaaladdu ku adag tahay oo lugii laan badaayey oo daalan baa waxay tageen u tageen waxa weeye kii dhalay oo hal neef wada hal neef marka boqol dhurwaa ah ma u kala goysmaa ma deeqayaan maya way ku findhacelaan way ku
markii ay waxa way tagaan baadiga subax ku dhahan oo subax banaanka yimaade oo wixii buu arkay marka 99 dhuru ama meesha taagan oo nimankii uu shaqada u diray iyo hawlgalka iyo hal neef oo geel oo ay wadaan halkii neef markii ma isaga cunay mise iyaga cunay wuu weydiiyey maxaa dhacay buu wuxuu dhahay nin libaax la dhaw ayaa waxa way dhaxdan oo galay 99 neef oo geela ayuu ka haystay oo kuwanagi ah hal xabbo ayuuna soo raaciyay oo yidhiinkuna boqolka ku noqdo anaga kana boqolkan inta ku noqonay markii ninkaas aan noo galay ruug markaa waxa xaraaqay wuxuu yiri maxaa dhacay miya miigu xog badan yahay oo uu cabaaday oo uu hadlay adigu si kasto yiri oo uu orday oo waxa xaraaqay oo geedo jabiyay wuxuu yiri horta miigu awood badan yahay si kasto maya bay dhahay waa kula awood ina mariyo uu neefna soo kaxay ma cunayna kan waxa weyno tarmaayay ay geel la rasalni way soo tagen isaga hor wada waa boqol ruug yahay neef oo geel way soo tagen oo adigu xilli shabu kulul baa waxay arkeen geeli liba xina malaha shaw inta qaar ka cunay buu dhargay oo geed geela dhaxaysa yu dhax jiifa marka soo geedkii saa u dhax jiifa oo geedkii hoos jiifa oo waxa weeye geelina agti daaqayo oo deenin cidna aan ka cabsanaynina liba xinta badan markii duur joogta la dhaho waxa weeye waa midka ugu khatarsan uguna geedsan baa la dhaha waana boqorka waxa weeye duur joogta la dhaha cidna ka cabsanaya ma wajirto oo geed hoos jiifa oo geelna meesha daaqayo isubo cid aan ka cabsanayn oo dareemaya inaysan jirin cid ku dhacday geel isaga u haysto iyagu yimaadeen kuwii sagaashan sagaalkii caruurta ahaa iyo kii dhahay oo boqol ah iyo neefkii geela boqol iyo kowgaas neefki geela mayn taaban duraag waxaa la yidhaahdaa marka uu ordayo kale sayntu waxa way dabada ku naba haddii saynta qaada uur ku jirta banaanka imanaysa marka wuxuu yiri baa la yidhi ninku maadaama uu dee inagoo intan dhan uu geelina ka dhacay oo dee nin culus aan dareemayo inuu yahay halistiisa si aan uga nabadgelno gadaaliga soo mara sayta igu riyaa igunaba neef geelaan way iska soo hormariyeen idinku saynta igu hornaba buu yihi ninka haddaa isdagaalla iyo haddii xaalad khatara oo aan dareemaba si xaalku usan u xumaanin markay arkeen geela inay dhex taagan yihiin ee ay dareemeen inuusan meelahan ka fogeyn malaha geed agtoodahana wuu jiifaa yay u qeyliyaan marka way u wacaan marka warlibaax bay dhahaan oo marka shaguu jiifaa mar danbuu codka dareemay oo meel agtoodahan buu ka yidhi hee shagu cod aad weyn sagaashan horta way carareen naftooda la baxsadeen odaygii saynta iyo dabada igu nabanaa waxa weeye halkiibuu inta ku naxay uur kujirta banaanka itimaaday oo neefka geela hortaagana riixay wuxuu yihi tanna ku darso isaga caloosha ina dabataal isaga caloosha dabataal waa way laqaadkii dabada ku hayay waxa ku hayay sagaashan sagaalka way carreen ma guurin naftooda la baxsay markii codkiisa maqleen tanna ku darsay wuxuu meeqa u noqotay marka boqol neef oo geela iyo libaax meeshaas uu ku hantay hadeed baa loo keenay haa marka tan tusaale waxaan kaasoo qaadanaya marka libaaxa isagoo keliya ah tayada uu leeyahay iyo dhurwaa ama dhurwaayadii oo intaa la ekaa taya xumadooda axmaar iyo marka nimanka la yidhaahdo tikreed tusaalan kugu soo qaadanaye waa waxa weeye dhurwaagii iyo libaaxii libaaxiina hadda tikreeb u noqday axmaarana waxay noqdeen dhurwaayadii faraha badnaayo hadda waxaa ka soo dhow nimankii axmaaraha inay dhahaan bal intan yar ee waxa weeye degmooyinkeeda haysataan dhulkiina ku darsado faraha uun naga qaada marka tusaalayaasha waxaan usoo qaatay nimanka la yidhaahdo axmaara iyo tikreey inaysan ahayn wax isu dhigmo oo tira ahaan dhurwaagaasoo kale ay yihiin axmaaradu aad uga badan yihiin tikreey nimanka la dhaho waxa weeye tikreeyguna uu noqonayuun halkii libaax ee boqolka dhurwaa iyo geeloodii u babac dhigay ee waxa weeye weliba inta yaraa markii dambe ay hayeen ay dhahaan war intana ku darso marka isku tira ma ahan isku tayana ma ahan waana ooyada markii deegaanada laga qabsanay nimankan axmaarada ah iyaga oo waxa weeye soo bandhigaya hub murqo waaweyn fara badan waxa weeye yarkoodii iyo waaweynkoodii dumarkoodii iyo caruurtoodii muxuu ahaa dumarkoodii raggoodii caruurta ciroolahoodii iyo caruurtoodii iyagoo waxa weeye wada baal xoofteynaya tababaranaya meel kaysa taagan war nimanka halaska dhiciyaayle waan ruugaynaa dhulkaan la samaynaa annaga ah kuwii tirtiri lahaa meesha waan ka saaraynaa waan laynaynaa waan xasuuqay nimankii lahaa haddana waxaan ogay inuu magaalo kasta marka la dhaho tikreyga wa kuwaas in ay sii baxayeen marka tusaalaha ugu wanaagsan ee hadda aan usoo qaadan karo waa waxa weeye muxuu ahaa waxara arkaya colab miyaa foofi oo ah muxuu ahaa tikrey arkaya tayo xumada axmaaro miyaa waxa weeye tegi oo deegaankooda dhaaf ama muxuu ahaa
تي هذا وكله تروق عن سوق عن اللي باحه هذه هذه هو عور أنت أنا كده صدق مرة هذا إله تكره بالفرحون هذا أنا قال أنت إنك بس مسي هايسن كره لكن إن مرة بدن عمين بدن هايسن دونان يا حقيقة ولي مركب هران الدولة فضران يقومي ذاك هاي بلاي وقيشنا يين ولا قرب قلي هذا هنا كل جد نقوم عنه ملاي هذا هذا أبين وأكب حي وحوي هوش وأكب حي مرة كل جود ومركب هذا هنا وحوي كما أهم وحبا إن هذا دهان أنت يا رب إذن كل سكقات أو بالفرهم إنك قال عن إنك أنا بتجلي بتجليه واتي هذين غلط بين تسويق سوق جذبنا إلك عصب وحنا ليه مرنك كلي هاي تكرهها هاي عمر تشرتي جرجرك بين هذا النمط أذيت وين لقوي وح قوي يبي سيف يعني بس ده حب تشره وما سنت أرتا لبذا لنا وحوي دولة توبيا إن من كان تكرهها وحمد ده إن عيارة يان دجال بروباغاندا أو مثل مثله وكو أذيني دولة وحيلة هاي تكريج وحاي حيل المركي كليها جرجال كبرنا هذا المكان كانوا حاوي تكريجها وأمر لها يادك اللي بعتسن ما دام باقيك لدون أي جرين وحاوي كسب بحية هاي ذهب طلع قودة أدناها وآه إن دتكي تكريج كسبنا الشعب كام دتكي رايت كام أي معلول آذ وبهسن أما آذ وأذق أي وحاي وجهيا مركا مركي كون وحاوي تكريج أدهان دولة دي بحدي ودوين كي هالكي وإحنا لوكين لها ودي دين جرجال ونوسو جارو دولة دنا وحديه تكريج أي حري مرنكي يمالي كليها تكريج وعمر لها وحوي جرجال كبرنا هذا مركز دولد وحيل هذا هاي مرنك كريه وحوي عمر التكريج أول يلا ثم قال لي يلا هذا سمرة أو إلى وحوي التاس وحير أنت مقال هذا مقالة حرمت قبلك تكريج وأهم ماشي كليه أي وعمر كران ممكن ده كان تكريج هاي تبع ليسنا حالته قادكته هاي يعني ممكن تجيب بلافح هني لكن سؤال دي اللي سويديو سيبي إن من كان عديبة دكوا أي بتيسين هنا جاجو دمنا يان واحد يان ماشي كليه أو حوزه مريان مية جاب ربع دكوا دينه دم هذا وسؤال السويدين مذنوي إن قرمدو مذوبي جرهان هيدا الحوض أذنا وحي كدكتي إن ماشين كليه أما مرن ككليه إن من كان ذكر تكره وحوم مريه إلا حير أو سمرة إلى وحوي مقالة وعلي نبى وحوري ولي قف قف قردم بيسك حافظ واه لما علبة لما تقاله sawtoo ah gurdambeysku waa qofka xaafada lagu jecel yahay waalidku ugu jecel yahay mar walba waxa weeye cuntada waa waxa weeye isaga inta ugu wanaagsan baa la siiyaa wana war badan yahay malaa war badan waxa la daran een waxa la yiri hadii aad la culowdo haddii xitaa agmarto way way qandhoftay ayuu dilo waxa uu dhaftay buudhi adina ma ka lagu culowin marka waliga waxa isku dadaabaa inay heshiis la haato qofka gurdambeyska xaafada waa waliga ha la culowin marka niman kan hadda muxuu aha labadan dhinac marka la fiiriyo waxa muddaan uu sheekada hadda gurdambeyska kuwana waxay leeyihiin kuwana wadadii naga xidhay iyo meesha waxna soo marilaa dawladdu waxay leeyahay iyagii laftkoodi ayaa xidhay marka dawladdu marka waxay la culudaan umaleenaya gurdambeyski oo tigraya oo markii lacag marba dhahay waxa weeye waana la xasuuqiyay diyaaradaha lagu soo weeraray ee balan naga dhigay iyo tan waa leenaya iyo macluul baan lagu leenaya iyo wadooyinkii baan laga xirtay dawladdu waxay leedahay أنا وما أنا حيرنا، يجا حيرت مرك واش كذي، قردمبيس كي يقوم به، وعطي دوا ضيال أنت عساي إن شاء الله هاي نقطب كنكسو قبل قبل إنه أنت عينك كل مدونة برنامج جدا ندمبه وبعض ربك هذا، قول لي هيك عاصو إنك قصي تجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا هدراوي يلا، الله وضيذ الله.